guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Tagdheera ayaa ururka Caynaan kulmiye kala wareegay laba xafiis oo qayb ka noqonaya ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Tagdheera. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Caynaan kulmiye ayaa ka hadlay muhiimadda xafiisyadani u leeyihiin xisbiga kulmiye iyo awoodda taageero ay ku soo kordhinayaan xisbiga. Dhammaan guddida fulinta ee Caynaan kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye, ururkan wuxuu u adeegaa xisbiga kulmiye haldoorkiisi baa ku jira. Juhdi badan buu geliyey dal iyo dabadba. Aniga u mahadnaqaya guddida Caynaan kulmiye ee UK, hadday gudoomiye ku-xigeenka tahay, hadday guddida tahayba, iyo hadday dhammaan cid allaale ciddii ka howlgashay tahay. Halka laba guri baa jira, gudoomiyihii gurigaa joogay. Xadhigga farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baanu nugu hambalyeynanaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Waanu idiin hambalyeynanaa. Waxaanu hiil iyo hoola la garab taaganay xisbiga kulmiye. Aniguna afhayeenkii ururkan ahay waxaanu muddo badan iyo dadaal badan u diyaar garownay inaanu dagaalka siyaasadeed ka qayb galno. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, bara saabkii hore ee gobolka Tagdheer Cabdo Axmed Ayiro, haatana mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ayaa dhankooda ururka Caynaan ku bogaadiyey xafiisyadan cusub ee ay ka hirgeliyeen gobolka. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu gurigan maanta kala wareegno ururka Caynaan oo guntii gacanta ku hayay markii hore oo isagu u dhiso ku taageerayay xisbiga kulmiye. Maantana waxaa guriga ay guddoomiyaha ka tahay Faadumo Maxamuud Cali Seed uu noqonayaa xarumaha u waaweyn buu ka mid noqonayaa ee xisbiga kulmiye uu leeyahay. Maanta sharaf ay noo tahay anaga guddidii ka mid ah guddidii ololaha ee gobolka Tagdheer aniga iyo Cabdo Ayir inaanu xariga ka jirno gurigii labaad ee hore waxaan uga soo jarnay Gaashaan. Maantana xafiisyada laba xafiis oo ururka Caynaan oo guddoomiyaha guud ka yahay Kaysa Xidigo ahaa guddoomiyihii hore East London, runtii sharaf ay noo tahay. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guriga iyo xubnaha ururka Caynaan. Waxaa kulmiye lagu dooranayaa codkiinnii hore muu khasaarin 2010-kii gobolka Tagdheer isagaa hogaaminaya doorasho kastoo dhacda gobolkani kulmiyaha hogaaminaya. Tii u dambaysay madaxweynaha 2010-kii 94 kulmiye ahaa. Maantana codkiinna muu khasaarin. Waa ogtihiin waddadii ceer gaabeen lagu dhici waayay dowladdu inaynu maanta dhisnay. Waa ogtihiin waxa uu qabtay kulmiye dalkan isagaa dhisay, isagaa meel fiican gaarsiiyey. Isku soo wada duub oo xafiisyadan xisbiga kulmiye ka furanayo gobolka Tagdheer ayaa saldhig u ah ololaha xisbiga kulmiye doonayo inuu guul kaga gaadho doorashada la filayo inay dalka ka qabsato dabayaaqada sanadkani. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tirike, Karsan TV, Burco.